kulaha cusub ee wakiilada Soomaaliland ee dhawaan la soo doortay ayaa maanta yeeshay kala fadhigoogii koowaad. Intaa kadib guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa dhaariyay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. Markii dhaartaasi dhammaatay sida dastuurka dalku u farayo, waxaa golaha shir guddoomin doonaa shaqsiga ugu da'da weyn golaha wakiilada Soomaaliland. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faradjoon ayaa noqday shaqsiga ugu da'da weyn golaha wakiilada Soomaaliland, isagoo u tartamayay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland. Intaa kadib waxaa ka dhacay golaha Buuqiyes Marwaax. Guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa soo jeediyay inuu shir guddoonka qabto guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland. Markii buuqu daaha yaraadee, sida loo hubintaa u dhaha hadda golihiida sidan buuq kuma shaqayn karo, waad mahadsan tahay. Anigu taas soo jeedinay cabdirasaaq guddoomiye, soo ma ahay ninka taagan adiga? Waa sidaa dee buuqa horta naga daayay gruubkaagu. si aynan dadweynihii iyo ummaddii rasuulkiidii soo dooratay ee maanta sugaysa hoggaankii golaha wakiilada, si aanay maanta riyadu ugu dhicin, waxaan soo jeedinayay mar haddii dood iyo buuq dhinac keenay inaynu guddoomiyihii maxkamadda sare ee ilaahadda guddoominayay in uu shir guddoonka intaa inoo qabto baan soo jeedinaya. Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa sidaasi kugu shir guddoomiyey golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta u doortay guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Qaabkii ay doorashadu u dhacdayna waxa uu nahaa sidan: in golahu noqdo mid yeesha tayo uu xilkiisa ku gudan karo, sidaa darteed waa in goluhu helaa tababaro iyo aqoon kororsi la xidhiidha qaababka sharci dejinta, doodaha jeedinta doodaha, diblomaasiyadda iyo xidhiidhada caalamiga ah, kaalinta ay ku leeyihiin socdaalka socodsiinta dowladda iyo howlaha qaranka. Waxaan kaloo maskaxda ku hayaa in goluhu noqdo mid xidhiir la yeesha bulshadii soo dooratay oo aanay kala goolaan, oo aanu halkan u fadhiin ee uu deegaanadii iyo bulshooyinkii soo doortay uu ku xidhnaado, la shaqeeyo sidii guddoomiyaha maxkamadda sare uu lahaa khudbadiisa ay ku jirtay. Waa muhiim, goluhu ma aha inuu halkan iska joogo, ee waa inuu la shaqeeyaa dadkii. Waxaan maskaxda ku hayaa sidaa darteed inuu dhammaan deegaanada laga soo doortay uu golayaasha ay goluhu ku lahaado xafiisyo oo xildhibaanada lagu dhiirigeliyo, lagu tabataabiyo, lagu caawiyo inay xafiisyo ka furtaan, consultation la soo yeeshaan dadkooda baahidiisa iyo dhibaatooyinkiisa inay ogaadaan. Marka taasuna waa mid kale aanta golaha ka qayb qaato. Waxaan maskaxda ku hayaa in golaha aan ku hogaamiyo si cadaalad ah, isu dheelitiran, guddiyadiisu ay iskaabayaan, isku soo dhowaadaan, wada shaqeeyaan si xilka saaran danaha qaranka ay u gutaan. Waxaan maskaxda ku hayaa inaan xoojiyo wada shaqaynta golaha dadweynaha iyo dowladda, sidaa maxaayto waxaan rabaa inaan golaha ku gabiyo si xasilooni ah, miisaan leh, deggan, odaynimo ah, dhexdhexaadnimo ah, oo in allaaliyo inta loo baahan yahay in goluhu meel maro oo hawshiisa dhammayso. Waxaan halkan u taagnahay dhammaantiin, xisbi kastoo aad ka soo baxdeen xildhibaanada halkan fadhiya, inaan codkiina idin weydiisto.
anigoo doonaya shaqada gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Waan is leeyahay, haddii aad xilkaa qabato, wax badan baad ku soo kordhin kartaa. Oo ay ugu horeyso, sida aad ogtihiin, deegaanka aan ka soo jeedo iyo dalkiisa intiisa kale way kala go'an yihiin. Waxaan is leeyahay, waxaad noqon kartaa bridge-kii isku xidhi lahaa dalka intiisa kale iyo deegaanka aad ka soo jeedo. Waxaan rajaynayaa oo aan filayaa markaan eego 30 sanadood ee ugu dambeysay oo aan dalka ka soo shaqeeyay arrimo siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan iyo bulsho intaba xogogaal badan baa dalka u tahay. Waxaad wax ka qaban kartaa baahiyaha jira ee dalka oo ay ugu horeyso kuwa aynu u xilsaaran ee mas-uuliyadda kuwa inaga saaran tahay oo ah kobcinta shuruucda dalka iyo baahiyaha ka jira. Waxaan is leeyahay, waxaad tahay qof bulshada dhexdeeda looga bartay in uu dadka dhammaantood isku wado oo dadwad leh. Golaha maanta la kala qaybiyey ee dhibaatada badan ee hortaallana waad midayn karaysaa oo waad isu keeni karaysaa. Oo maanta buuqa halkaa inagaga bilaabmay iyo wixii ka horreeyey dhowaad u heli karaysaa anigu oo og dabeecadahayga iyo halkaa aan ku dhaba. Waxaan is leeyahay, waxaad xogogaal u tahay ood ka soo shaqaysay hay-adda fulinta. Waan muddo soo joogay, waan ka soo shaqeeyey, aanan ogahay meelaha cross cutiska ama meelaha ay iska galaan hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta iyo hay-adda maxaan dhahday garsoorada garsoorka iska galaan. Waan is leeyahay, si wanaagsan baad saddexdii dhaardhaar ee qarankani ku taagnaa dhammaantood ula falgeli kartaa ulana shaqayn kartaa haddii la haydmo. Waxaan is leeyahay, waxaad leedahay ammaano, wayna kaa nabadgeli karaan hantida ummadda iyo wixii kale ee ammaano ee lagu dhiibo. Waxaadna xilkaaga u gudan kartaa si ammaano, dadnimo iyo diin leh. Waxaan rajaynayaa haddaad ii doorataan inaan wada shaqayn wanaagsan la yeelan dooro xukuumadda, madaxweynaha iyo garsoorka labadaba, wixii farqigu ogolaanayo siinayana intaa in leeg aanan ka dhibi doonin. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga Sam News.